كمان كبرك عياشة شنقلة دتك كبرك عياشة كتير أمان توربعين تصير رسمية الله الله أيام فرود رسم على الآن إسلام ركان كهالله إن كارا يسود يبتدي هاي الدبليو إف بي أي سنجبي هام بيسود قارين كمان كبرك عياشة شنقلة sidoo kale waxay fariin u direen hay'adda WFP oo ay sheegeen in aan gabi ahaanba la soo gaarsin hay'adda WFP kaarkii ka soo baxay isla markaana la soo mariyay Soomaaliland qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ku jira kaamkaasi warbaahinta si rasmi ah u hadlay ayaa sheegay inay jirin wax gabi ahaanba oo soo gaaray oo ku saabsan hay'adda WFP kaarkeeda ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyasha kaamka barakacayaasha ee Puhole oo sheegay isla markaana fariin u direen Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adda WFP waa sheegan in aan dabi ahaan bay soo gaarin kaarkii soo maray Soomaaliland isla markaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ku jira kaamka Shangale waxaana hadloodii ka mid ahaa waxa yimi kaarka WFP ay soo dhiibtay oo ay soo marisay maamulka Soomaaliland soo dhiibay waxa bar saabka yar kale maayar ka baan u jeedaa gobolka hayn kaarkaas waxaanu cadeynaynaa nama soo gaarin noomana iman nagaana tashan waxaana warku nagu soo gaaray in af laga hado waliba ay naga soo gaadhay waxa way intaa la leeyahay dadkii kaamka deganaa waxay yiraahdeen halkan waxay u kaab xidhantahay Puntland lama keeni karo arrintaas waxba kama jiraan cid noo timina ma jirto cid nala tashatina ma jirto markii horena waxaa naloo sheegay dhowr boqol inaan ku leenahay markii dambena waxaana lagu yidhi halkaa kuma lihidin kaarka buu hoolaa boqol oo kaar iyo soo bixin oo isoo bixin gobolka ay meesha tani waa meesha gobolka kan ugu muran ee qaxootiga intaan leegi joog nala soo gaari oo normal imaanay ayaa ku soo banaan baxnay waxaa la barkow waxaan ugu soo banaan baxnay kaarada WFP ay soo marisay Soomaaliland oo lix boqol oo kaar ku magacaawnaa kuna soo baxay wajigooda iyo codkooda iyo magacooda ADB-ga buu hoolana ku soo baxay buu hool kaarkaasi waxay soo mareen bara saabka iyo maayirka ayaa keenay nama soo gaarin haddaanu na ADB-ga dowladda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabato kaararkaas sida xun loo lunsaday kaararka Soomaaliland nama soo gaarin haddaanu reer Shangalaniyo annagu ma agoomaha iyo haddii ilaahay ku waayeeladu jabal ku noqonaya iminkana inuu oo ka dhacay lagama eegin abaabay oodku ku baxayahay laas waxyaabaha soo baxay ee reer Shangale laguma yaqaan markay soo qaaday ee Soomaaliland ka soo qaaday ee bara saabka ee leeyo ka qayb geli ee dadka kan Shangale ma keenin dadkeedu looma keenin qayb lagama siin waa galama tashan si cadaalad darro aan u dareemanay inay tahay guri hoostiisa ayaa lagu qaysay laba kun iyo sideed boqol iyo sideetanka la sheegay ka badan baaban anigu aaminsanahay waayo waa intii lagu furay intaasi dadkuna mar walba usoo daba degay dadka intaa leegee meeshaa degin waxay ku degan yihiin in lixdan boqol ee kaadh ee la keenay magaalada sidaa uu Shangale uga qatan yahay buu wadan uga qatan yahay lixdaa boqol sidaa Shangale uu leeyahay maana arag buu uga qatan yahay waayo waxaanu ognahay meeshay ku baxday oo aan gawaari lagu raray baan ognahay lixdan inuu wiilal yar inta loo dhiibay ay iibsadeen oo ay burcad dib u rareen hadhuurkii iyo raashinkii loogu talagalay dadka masaakiinta baan ognahay taana waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya bara saabka iyo maayirka magaalada oo aan waxaa la nin bukaan nin baahan waxba looguma soo dhiibo eedana waxaa la ninka bukaan ninka baahan ninka waxa uu soo dhiibay nin baahan hay'adda WFP ee hoos tagta waxaan leeyahay hantida aad soo dhibteen bara saabka iyo maayirka buu hoodle ee ku soo baxay magaca buu hoodle magaalada buu hoodle dadka degeena waa ka qatan yihiin Shangalana waa ka qatan yahay waxaana lunsaday Xasan Cadde telefishinka caalamiga Kalsoon TV buu hoodle.